ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa janaalka dabagalka wararka waa 15 bisha 8 sanadka 2020 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamid ah xasan cali khayre oo ka hor yimid in qayb uu ka noqdo abaabulka dhana madaxweyne farmaajo oo mucaaradku ay ka wadaan magaalada muqdisho madaxweynaha Soomaaliya oo si lama filaan maanta u hortagaya baarlamaanka iyo xildhibaano abaabulka wada magaalada muqdisho wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo sheegay nooca doorasho ee la doonayo in dalka ay ka dhacdo faahfaahin ka soo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Qalimow diyaaradii ugu horeysay muddo 14 sano kadib oo soo caga dhigatay garoonka Daynile ee magaalada muqdisho iyo madaxweynaha Turkiga oo ku hanjabay in xiriirku uu jarayo dawladda Imaaraadka Carabta intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay janaalkan ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka like saar waa inoo muhiim qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada share garee oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan haatana warkiyo fidsan khayre ayaa ka hor yimid in qayb uu ka noqdo abaabul ka dhana madaxweynaha Soomaaliya oo mucaaradku ay ka wadaan muqdisho xubna ka socda xisbiyada mucaaradka ayaa kulan albaabada u xiran yihiin waxay la yeesheen ra'iisul wasaarihii xukuumadii kalsoonida uu kala laabtay baarlamaanka ee xasan cali khayre ujeedka kulanka xubnaha ka socday xisbiyada mucaaradka ay ula yeesheen khayre ayaa lagu sheegay inay ka codsadeen in qayb uu ka noqdo shirweyne ay abaabulayaan mucaaradku ay doonayaan in muqdisho ay kaga dhawaaqaan go'aano cadaadis lagu saarayo madaxweynaha Soomaaliya isla markaana lagu faragelinayo qorshaha doorashada ee wadda madaxtooyada Soomaaliya xasan cali khayre ayaa diiday in qayb uu ka noqdo abaabulka shirweynahan looga soo horjeedo qorshaha doorashada madaxweyne farmaajo waxaana uu mucaaradku kaga cudur daartay in dawladda ay tahay mid qaadaysa mas'uuliyadda haddii ay qabsoomi weydo doorasho iyo mid leh go'aanka ugu dambeeya ay tahay inay ka gaarto doorashada iyadoo kaashanaysa saamileeda siyaasadda Soomaaliya ila waraadii u dhow xasan cali khayre ayaa inoo sheegay in mucaaradku isku dayeen dhowr jeer in xasan cali khayre dhankooda uu ka soo jeesto maadaama 7 daqiiqo si sharci darro ah baarlamaanka Soomaaliya xukuumaddiisa ugu kala diray walow isagu uu sheegay markii dambe inuu iscasilay marxaladda kala guurka iyo dooda ka taagan in doorashada Soomaaliya waqtigeeda ku dhacdo ayaa sii xoogaysanaysa iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka looga hadlay qabsoomidda shirka dhuusamareeb 3 oo lagu waday in maanta uu furmo balse u muuqda mid dib kaga dhacay waqtigii loogu talagalay beesha caalamka waxay ugu baaqday dawladda federaalka iyo maamul goboleedyadu inay ka qayb galaan shirka dhuusamareeb 3 iyagoo sheegay in laga maarmaan ay tahay in doorashada Soomaaliya waqtigeeda ay ku dhacdo lagana fogaado wax kasta oo keeni kara dib u dhac doorashada iyo qalalaase haddaba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si lama filaan ah ayuu maanta u hortagayaa baarlamaanka haddaba maxaa la filan karaa warbixintaasi iyo wararkeena kaleba waxay noo faahfaahinaya wariyaheenna magaalada muqdisho guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay in maanta oo 15 Agoosto oo kulan la yeelan doono golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha dalka waxaana fariin loo diray xildhibaanada laguna wargeliyay ajandaha lama filaanka ah ajandaha kulankan maanta ayaana lagu sheegay inuu yahay warbixin uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya u jeedinayo xubnaha golaha shacabka iyadoo aan si faahfaahsan laga bixin waxyaabaha uu ka hadli doono madaxweyne farmaajo ayaana laga sugayay inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub kadib markii uu meesha ka baxay ra'iisul wasaarihii hore ee xasan cali khayre waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan ujeedka madaxweynaha xildhibaanada mucaaradka oo lama filaan ay ku noqotay fadhiga uu dalbaday warbixinta uu madaxweyne farmaajo ku doonayo in uu ka horjeediyo golaha shacabka ayaa waxa ay durwadiiba bilaabeen saacadii aanu ka soo gudubnay abaabul ku saabsan sidii ay uga falceli lahaayeen madaxweynaha ayaana caadiyan fura kala fadhiyada golaha shacabka sanadkiiba mar wuxuuna codsan karaa kulamo kale markii uu baahdo inkastoo aan la ogeyn hadalku madaxweynaha ka horjeedi doono kala fadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee maanta ku yeelanayaan magaalada muqdisho ayaa haddana sidoo kale waxaa la ogeyn abaabulka ee xildhibaanada mucaaradka wadaan iyo weliba tallaabada ay qaadi doonaan markii uu hor yimaado madaxweynaha Soomaaliya waxaa la xasuustaa markii uu furayay madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kala fadhiga haatan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in xildhibaano qaar ee buuq bilaabeen kuwaas oo qaarkoodba firimbi yeerinayay iyagoo qasay khudbadii uu madaxweynaha ka horjeedinayay xildhibaanada baarlamaanka dalka
wasiirka dastuurka Soomaaliyana waxa uu sheegay nooca doorasho ee la doonayay in dalkan ka dhacdo si ayaa xilka wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in haddii ay iswaafaqaan wadaxaajoodyada siyaasadeed ee socda iyo sharciyada baarlamaanka la gaari doono doorasho xaqiiqa oo ku dhacda waqtigii loogu talagalay si ayaa wasiirka ahna gudoomiyaha guddiga farsamo ee ka tala bixinta doorashooyinka oo ka qayb gala kulan toddobaadlaha ah warbaahinta dowladda ayaana xusay inay socdaan wadatashi loona baahan yahay in la isla meel dhigo waxyaabo la wada ogol yahay oo aasaas u noqon kara geedi socodka dimuqraadiyadda mudane Saalax Axmed Jaamac waxa uu sheegay in guddi farsamo ee doorashooyinka ay sameeyeen dadaal iyo cilmi baaris ku wajahan soo ururinta talooyin wax ku ool oo qayb ka noqon kara suurtagalnimada hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay si ayaa wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wadatashi uu socdo dhinacyada siyaasadda uu marayo meel wanaagsan isagoo rajo wanaagsan ka muujiyay kulamada kale ee la filayo inay ka soo bixi doonaan natiijo wacan oo kor u qaadi karta niyadda iyo himilada ummadda Soomaaliyeed mudane Saalax Axmed Jaamac waxa uu soo jeediyay in dadka Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan taabagalka shirka wadatashiga iyagoo maanka ku haya wax wanaagsan oo ku soo kordha dalka iyo duruufii kala duwan ee la soo maray wasiir Saalax ayaana sheegay in muhiimadda doorashada dalka la doonayay inay ka dhacdo ay tahay inay noqoto mid ka duwan midii 2016 ee dadbaneed abaabulka lagu hirgelinayo doorashadaas ayuuna sheegay in diiradda lagu saarayo in la qabto doorasho ka duwan tan ay ku timid dowladda federaalka oo ah mid dadban oo 51 qof ay u codeeyeen xildhibaanada 2016 waad garan kartaan arinta sida ay ahayd taas ayaa la rabay in laga guuro oo la hiigsado qof iyo cod inta xisaab u dhaxeen kartana waad sawiran kartaa ma waxaa la oran karaa kursigii 500 ha u codeyso ma 5,000 mise 30,000 waxyaabo badan ayaana la soo jeedin karaa balse muhiimadda waa fursadda hala siiyo dadka ayuu yiri si haya wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya dhanka kalena madaxweyne Waare waxa uu yiri in la soo farageliyo ayaa ka dhalan doonto haddii shirka dhuusamareeb uu dhici waayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka digay in haddii uu dhici waayo shirka dhuusamareeb 3 ay ka dhalan karto in la soo farageliyo oo talada dalka ay gaarto meel aan la filaynin madaxweyne Waare ayaana hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay guddiga farsamada ee kasoo tala bixinta nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa waxaan aad iyo aad rajo uga qabaa oo aan dhiirigelinaya in shirka dhuusamareeb uu dhaco haddii uu dhici waayo nasiib daro iyo calool xumo iyo rajo xumo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyata ayay noqonaysaa ayuu yiri madaxweyne Waare oo sii hadlaya ayaana yiri haddii shirkaasi dhici waayo sheekada inay naga baahdo ayaa ka dhalan doonto oo meel aanan la filaynin inay talada tagto in la soo farageliyo ayaa ka dhalan doonto oo aan u muuqano dad taladooda ku filneen waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii uu shirka u furmi lahaa lagana soo wada qayb galo isagoona sheegay in shirkaas oo qabsamo ay ku xirantahay sida guddiga farsamada uu shaqeeyo oo uu la yimaado niyad wanaag shirka dhuusamareeb ayaana la qorsheeyay inuu dhaco 15 bisha hase ahaatee waxaaba durbadiiba cad inuusan waqtigan ku dhici karin maadaama caqabado kala duwan ay jiraan taas oo u baahan in la xaliyo ka hor shirka sida in la magacaabo ra'iisul wasaare cusub 15 oo maanta ah ayaana sidoo kale waxaanu muuqan in wafuud kala duwan ay tagi doonaan magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug taa oo la filayay in shalay ay madaxda ugu sareysa dalka ay gaaraan si ay u muujiyaan ka qaybgalka shirkaas oo maanta loo madalsanaa Mareykanka ayaana sheegay inuu si weyn ugu rajo qabo natiijada shirka dhuusamareeb 3 waxa uuna xusay baahida loo qabo in la helo nooc doorasho raali la iskaga yahay iyo taageerada ay u hayaan dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedyada baarlamaanka iyo daneeyaasha siyaasadda waxaana Mareykanku uu cadeeyay in aanu jiri doonin wax muddo kororsi doorashadana ee waqtigeeda ku dhici doonto halka dawladda wadaya nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka qarax sababay dhimasho dhaawacna waxa uu ka dhacay deegaanka Khalimo ee gobolka Shabeellada Dhexe ugu yaraan 2 ruux ayaa ku geeriyootay 4 kalena way ku dhaawacmay kadib qarax miino oo barqadii ka dhacay deegaanka Khalimo ee gobolka Shabeellada Dhexe qaraxan oo ah miino dhulka lagu aasay ayaa ka dhacay maqaayad ku taala deegaanka waxaana dadka dhimashada iyo dhaawac ka soo gaartay iskugu jiraan dad rayid ay askar wararka ayaana sheegay in maqaayada ay ahayd goob inta badan ay ka cunteeyaan ciidamada dad kala duwan ayaana iskugu yimaajireen deegaanka Khalimo ayaana u dhaxeeyay magaalooyinka Jowhar iyo Balcad waxaana magaalada Jowhar uu u jiraa ilaa 30 kiiloomitir diyaaradii ugu horeysana 14 sano kadib ayay caga dhigatay garoonka degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaa maalinmadii shalay dib shaqadiisa u bilaabay garoonka diyaaradaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo muddo dheer xirna garoonkan ayaana waxaa soo caga dhigatay diyaaradii ugu horeysay muddo 14 sano kadib taas oo ka qaaday dadka rakaabka oo ku sii jeeday gobolada dalka qaarkood bas ay leedahay dowladda hoose ee Muqdisho ayaana lagu geeyay garoonka rakaabka ka dhoofay waxaana dib u howlgelinta garoonkan ansixiyay dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir
garoonkan oo muddooyinkan la dayactiraya ayaa la sheegay in loo dhammaystiray adeegyadii ugu baanaa iyadoo rakaabkan la siiyey agab loogu talagalay ka hortaga COVID-19. duulimaadyada garoonkan ayaana u kala gooshi doona oo keliya gobolada dalka, mana jiri doonto duulimaad dibadda oo kasoo degaya ama u dhoofaya sida ay sheegeen saraakiisha garoonka diyaaradaha degmada Daynila ayaana waxaa hirgeliyay 20 sano ka hor xilligii hogaamiye kooxeedyada marxuum Maxamed Qanyare Afrac oo soo noqday xildhibaan iyo wasiir, waxaana garoonkan shaqo ugu dambeysay sanadkii 2006 markii caasimadda Muqdisho iyo qaybo kamid ah dalka la wareegeen midoogii maxaakiimta Islaamiga ee markii dambe awoodooda la wiiqay. ciidamada danabna waxa ay la wareegeen deegaano muhiim u ahaa al-shabaab. wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee danab ay la wareegeen xarunta degmada Kuntuwaare oo kamid ah degmooyinka gobolkaas. ciidamada danab ayaana qaaday weerar qorsheysan oo ay kula wareegeen degmada Kuntuwaare, waxaana halkaas iskaga baxay xoogagii al-shabaab lamana soo warin dagaal ka dhacay halkaasi. warbaahinta dowladda ayaana sheegtay in saraakiil ka tirsan al-shabaab lagu qabtay degmadaasi ayna haatan gacanta ugu jiraan ciidamada dowladda. sidoo kale ciidanka ayaana xabsiga degmada ka sii daaya maxaabiis badan oo al-shabaab u xirnaa, waxaana degan xaaladda degmada iyadoo ciidamaduna ay u gudbeen dhinaca deegaanada ku dhow degmada Kuntuwaare ayaa waxa muddo dheer gacanta ugu jirta al-shabaab, waxayna ahayd xarun maxkamad loo doontay iyo saldhig ciidan oo laga soo abaabulo weerarada sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. ugu dambeyntiina madaxweynaha Turkiga ayaa ku hanjabay inuu xiriirka u jari doono dowladda Imaaraadka Carabta. madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkigu uu ka fiirsanayo inuu xiriirka u jaro dalka Imaaraadka Carabta kadib markii uu heshiis buuxda la sameeyay Israa'iil. madaxweynaha Erdogan ayaana shaaciyay in Turkigu uu qaadayo tallaabooyin ka dhan ah Imaaraadka Carabta sida inuu joojiyo xiriirka diblomaasi ee labada dal ama inuu safiirkooda kala soo laabto dalka Imaaraadka Carabta. arrintan ayaana ka dambeysay markii madaxweynaha Mareykanka uu shaaciyay heshiis buuxa oo dhaxmaray madaxda dalalka Imaaraadka iyo Israa'iil oo xiriir caadi ah yeelan doona markii ay heshiiska ku saxiixaan magaalada Washington. wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaana ku eedeeyay Imaaraadka inuu muddo dheer ku howlanaa burburinta maamulka Falastiin iyo taageerida Yuhuudda, isla markaasna ay qayb ka tahay xasilooni darada ka taagan dalal badan oo gobolka ku yaala. xiriirka Turkiga iyo Imaaraadka ayaana xumaa markii Imaaraadku uu taageeray afgambigii fashilmay ee Turkiga, waxaana Turkiga iyo Imaaraadku ay iskaga soo horjeedaan dalalka Syria, Liibiya iyo Soomaaliya. guud ahaan daawadayaal wanageynta warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka, fadlan haddii aanagu cusubtaana kusoo biiro subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24 gaza janaalkan ku baahino. aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka sheer garee, laagtaadu waa inoo muhiim, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.